الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدحوين كحجين كجمهورية الصومالان وزير كوسارة الديجان كيسبدل كعملة وزير كوسارة ورشدها يوم القشقة دوميها ربط جناحسية دوميها جول كمراد شاح أقاسمها جود وسارة الديجان ك مدن ككلاء يا مرت شرفت مناسبة كسواق قلي دمانتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا حنا يقدم يكحين كهيد دور ستيادة لنا عن كجل إنه أما صابت نلاص مرتقى هذه وحويا ودينا عا إن عن قرن كا يوم مد مسؤول عن هاي إلى أنت يهوبينتا عن فعدا دوين كا يو وحاجة كن كلاء عفمات كبلشة هل استقوى sababaha runtii barnaamijkan ama warshadan loo aasaasayna arrimahaas ay daaran tahay. Marka sida runtii bacda plastiga ka sameysan mushkilada ay nagu hayso in fara badan baa laga hadlay, waxay gaadheer madaxweynihii hore ee Soomaaliland uu ku mamnuuco dikreeto madaxweyne dhammaan runtii digniinaha iyo qeyladhaanta laga waday ama laga ka dhanka ahayd بعها بلاستيك هذا كسم يستني إنه جماعة يرين بعها سنة سي أدي هذا قطدر أي نلش نحريد ولا ليهين سيالة كلا دوم بينو هذيك سنة مركا رنتي ما دام أي باهيد نينا كحران تاي بدلنا أي نن هاي سنين هلا بور كان يوشدا ما تا أي نو حد كشر كذا أما يوفر كذا هلا كان أي نو فدينا waxaan dhamaantiin ka dareensanahay inay qiimo weyn qarankeena ugu fadhi doonto hadii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guuleysta ee tis qaada ee baahida weyn ee bulshadu qabtana ka fargareeya ama daboola hadii Ilaahay ka dhigo. Markaas runtii dhinaca anagu aan kasoo gelinay waxa weeyaan waxa bariyo dhaweeyto ama ay dhaweeytaba aa ogeydeen oo qeyladhaan ka imanaysay runtii isbitaaladeena oo xanuunkan la yiraahdo kansarka Ilaahay naga nabadgeliyey in runtii bulshadeena aad iyo aad ugu soo farabadanayay. Marka anaguna anagoo waajibkayga gudanayna markii aanu runtii kiisaska faraha badan la maqlay, waxaanu bilownay cilmi baaris. Cilmi baaristaasoo meelo badan taabanaysa bal waxa xanuunkan keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee xanuunkaas guud ahaan waa xanuun adduunyada ka jira. Marka dalalka kala duwan ee adduunyada waxyaalo kala duwan baa keena. Marka inaga bulshada reer Soomaaliland runtii xanuunkaas uu inagu cusub yahay, nambar yar buu ahaan jiray berigii hore, laakiin maadaama muddooyinkan dambe soo badanayo maxaa keenay baan ayaan isweydiinaynay. Markaas runtii weli cilmi baarista way noo socotaa oo meelo aad iyo aad iyo aad u fara badan bay taabanaysaa. Marka runtii meelaha ay cilmi baaristeedii nala gashay iyo natiijooyinka hore dhacay aanu helayna waxaa ka mid ah in bacahan ka samaysan balaastikadu inay qayb ka yihiin xanuunkaas oo si maalinla ah nolosheenna ula falgala. Tusaale ahaan dadka qayla dee bacdaasay ku ritaan qaadka, caanaha lagu shubtaa, huteelladu maraqay ku shubaan, wax kasta oo maxaan ku dhahday aynu qaadayno iyadoo noocyada iyadoo aan kimikadiina aanay runtii nadiifka ahayn. Waxaa kaloo jira dee qaar kale iyaga kasii waaweyn baa jira iyaguna aynu wax aynu cunayno aynu kusii ridayno. Markaas runtii haddii maanta halabuurkan halkan yimi waxay muujinaysaa runtii in khatartii halkaa ka taagnayd ee dhalinaysay xanuunka halista badan leh ee runtii xal loo heli doono oo bacahan maadaama ay yihiin baco deegaanka la falgelaya oo deegaanka ku milmaya ama ku burburaya. Marka wasiirkii deegaanka Yagaasimi Gudbo ay nala joogansa runtii marar fara badan ayaa runtii laysku taxallujiyey in dee bacahaas la joojiyo, haddana ama kootrabaan ha kusoo galaan ama si kale ha kusoo galaan dee bacihii suuqa u yaalaan. Marka maanta fariinta halkan aan ka dirinaa waxa weeyse runtii dee halabuurka cusub iyo nimanka dhalinyarada ee qaranka u fikiray ee ka fikiray baahidii jirtayna in la dhiirigeliyo, dee bulshaduna ay ogaato runtii waxyaalaha mushkiladaha keenaya inay qayb ka tahay bacaha plastiga ahi. Nacyo badan bay taabanaysaa, dee hay-adihii ku shaqada lahaabaa nacyadaa ka hadli doona hadii Ilaahay ka dhigo, oo dowladda hoose iyaduna joogta oo dhanka maaragtay environment, haddii xagga deegaanka tahay, hadday xagga bilicda tahay, iyo hadday xagga nolosha tahayba.
waxaan rajaynayaa in dehayad kasta ay waajibkeed ka gudan doonto hadii ilaahay ka dhigo anagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa diyaarna waxaan u nahay inaan la shaqeyno hadii ilaahay ka dhigo inaan halkan ku soo xiray hadalkayga aadna u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh